ديدا ملبكا هايت يو وحاكا ليتو هالكام كوهيستا ووجيدين ان بورش نوعا ايان روائنا استعمالو اوتسكا اوتس نوع علالة نوع عربتيد امو قوفكي بورش ويخانبو نوع علالة نوع عربت هيستيد مركز واستعمالي كرتا مقع كمباني ديب مالهان مهيمدا وحاوايالي انا هيستيد اوتس امو بورش سيدا اوتقانيد بو وحا استعمالي سيد بو اني مشاريدان او سيدا مرمراها اوه اني اهاتو بس ايالو باهيني هاي يصيدا kaleeto waxa halkan ku heystaa bahashan u jeediin waxa la tiyasis en bahashan waxa laga helaa en supermarketyada oo dhan waa ka heleysa supermarketyada oo dhan way taala supermarketyada oo dhan laakiin en Soomaali magaceeda wixii lagu dhaho ma aqaani en waa google gareeyay hatta google ha ma ku qabto en Soomaali magaceeda waan ku waye marka waxa sameysa screenshot ka qaado en sidii hadhowti u raadsatid ama supermarketyada ay ka soo heleysid aad ka raadsatid hadaad bahashan heysanin dib malahan en bedelkeeda waxa isticmaali karta fruit en hadaar tidne bahashan i fruit ku isku dari karta ani hada en fruit ka marawa ina maanta isticmaalo maanta fruit la anti san rawa ina isticmaalo sas daradeed ayaan rawa ina alaabtan kale isku daro laakiin hadaad tahay qof Soomaali joogo u leenahay in Soomaali laga helaa marka hadaad heli karin dib malahan waxba ha isku dhibin bedelkeeda fruit any fruit oo aad jeceshahay ina cuntid waa ku darsan kartaa laakiin hadda ani maanta fruit maraw sida idin sheegaybo waxaan rabaa ina alaabtan intan kaleeto oo aan isticmaalo sida hore idin ku sheegay in koobkeygi waa kana waxaan rabaa hadda ina ayagoo dhan isku dardaro oo marka isku dardaraayeen mid walbo inta rabo ina isticmaalo ina idin tuso looskana sida aragtaan blouse noocan ayaan isticmaalay waa tumay oo kaliya hadaada looska midkan oo aad rabin oo aad jeceshahay looska kan rootiga la marsado oo shiidanba sida hore idin ku sheegay waa intusaaya asagane looska hadaa jeceshahay ina kan isticmaashid oo sidaan u shiidan hadaa rabto ina kan isticmaasho oo mid kas kaleeto aad rabin kan waa isticmaali kartaa isku mid waa labadooda laakiin ani kan waxa u doortaa waxay tahay mirmirahaas hadhuuti marka mirmirahaas cunaya zaid u jeclahay marka mirmirahaas daraadeeda kan u doortay laakiin kan ii kaas waa isku mid labadooda kaarabtid waa isticmaali kartaa ama labadoodaba waa ku wada darsan kartaa marka hadda waxaan sameynaynaa koob keeni waa kana alaabti dhan isku dardaraya waa bilaabaya mid kasto inta qaando aan ka isticmaalay waa arki doontiin sida u jeediin sokor meeshaan loogama baahno malab kaliya u fasaxan tahay sokor dhan uma fasaxanid marka hadda isku dardaroogiyaan bilaabayna qaandadeeda waa tana waa ii diyaar waa u jeediin marka waa isku dardaraya ila arka sida iskugu dardarsanayo asxaabta hadda sida aragtaan bako waxaan ka bilaabayaa boorashkii ama mashaarida ama ootiski sida u taqaaniinbo waxaan rabaa inaan ka isticmaalo kan saddex qaando ayaan rabaa ani inaan isticmaalo adi inti qaando oo aad rabtid waa isticmaali kartaa laakiin ani hadda waxaan rabaa saddex qaando oo keliya inaan isticmaalo adiga waxay kugu xiran tahay sida aad ku isticmaali rabtiin iyo inta qof oo aad rabtiin inaad ku isticmaashiin ayay ku xiran tahay saddexdeed qaando ani xataa waxay ila tahay inay yartahay waxaan sameynaa hal qaando kale ayaan celinayaa afar qaando ayaan ka dhigtay waa ujeediin haddana waxaan isticmaalayaa bahashay aa idin sheegay tiyasiiskii oo aa idin tahay magaceeda kaleeto ma aqaano soomaali wixii lagu dhaho qofkii yaqaano soomaali wixii lagu dhaho ani xataa ha ii soo sheego sababtoo ah sidaan u raadinayay waa waaye magaceeda soomaali wixii lagu dhaho bahashaanna waa jeclahay miromirahan ayadana inaan xaatan tanna waxaan jecelahay inaa wax badan ku darsado sidaas daraadeeda tan hal qaando iyo waxaan ku darsanayaa waxyar hadhuuti ayadana mirmiraheeda zaidee noqon doonaan waa arki doontiin sidoo kusoo bixi doono taas sida ujeediinba qaando iyo waxaan ku darsaday sidaa hore idinku sheegayna looska waxaa idin dhahay hadhuuti asina waxaan rabaa inuu mirmirihiisa zaid noqdo sidaas daraadeeda looska intaanoo dhan waa ku wada darayaa marka intaas dhan isku soo dadarnay waxaa inoo haray haddana inaan ku darno malabkii malabka asigane waxaan rabaa inaan ku darsado laba qaando aan rabaa malabka inaan ku darsado
caanihiigii ayaan ku darsanayaa sida ujeediinbo caanaha waan ku wada gedisanayaa caano qof walbana sidaa hore idinku sheegay in caano aa haysatid markaas waa isticmaali kartaa caanaha kuligooda waa isku wada mid hadda marka waxaan samaynaynaa intaana isku qasaynaa haddaa rabtid inaa fruit ku darsatid sidaa hore idinku sheegaybo fruit haddaa rabtid inaa ku darsatid markaas sidaan camal u qasaysid ayaa fruitkaada ku dhex darsanaysaa sidii hadhowti oo fruitkani oo ula baryo fruitkaagani u dhex qaso hadda anigoo ujeediin intaaneto si fican inaa iskugu qastid ayaa la rabaa waa ujeediin dhalada ilaa hoos isku day inaa si fican u qastid caanaha hadda sidaan oo u badan oo aa ujeediin sidaan hadda noqonaayo markay barayaan sidaan ma noqonayaan waxaanoo dhan way fadhiisan doonaan insha allah waa arki doontiin subaxi siday ku soo baxaan hadda waa kanaa sidaan ayaan yeelay maadaama habeen qasanaayo hadda dhaladaydii waa diyaar markaa intaan qasay waa diyaar hadda sidaa ujeediinbo sidaan ayuu noqday hadda waxaa usoo qaadayaa daboolkiisii sidii aan u daboolno oo caawa soo afka ka xiran inuu baryo ayaan rabaa sidaa hore idinku sheegay asxaabta haddana waa ujeediin waxaa usoo qaaday dhaladii daboolkeeda dhaladaada sidaan u xiro fridgeka geli caawo dhan fridgeka ha ku bareedo subaxii ayadoo diyaar ah sidaa uga soo baxsatid hadda fridgeka ayaan gelinayaa insha allah subaxii ayaan arki doonaa siday noqoto hadda waa ujeediin siday biyo u tahay subaxii wixii isbedelo iyo siday kusoo bixi doontaba subaxii ayaan inta kaleeto dhammaystiranaynaa insha allah hadda sidaan ayaan ku xareynayaa aan isla sugno ilaa subaxii isla soconaa soo asxaabta waan isku soo laabanay waxaan filayaa in ay si fican usoo fahanteen wixii aan isku daro dhan oona ay tahay wax oo aa isticmaali kartid sidaa hore idinku sheegay caano muhiim waaye laakiin in caano aa haysatid waa isticmaali kartaa caano caano le inay yihiin ani aaminsanahay marka caano noocaa haysatid waa isticmaali kartaa inkastoo kuwa gazaca booraha ee fiicneen inaa isticmaashid kuwaas faadkooda zaa-id waaye marka haddii oo caano kale aa heli kartid waxaa kugula tali lahaa inaa bedelatid haddaada heli karina dhib ma laha kuwaaga ku darso waa kana hadda marka ugu horeyso horta markii fridgeka kusoo bareyda quraacdeeni sidaan ayay noqotay waa ujeediin geynayaa inaa fahamsan tihiin marka horeeto sidaan miyay ahayn waa ujeediin sidaan ma ahayn caanahan iyo waxaan dhan weysa socdeen hadda way fadhiisatay wixii oo dhan waxay ii noqdeen maasha allah alaab adag ayay ii noqdeen waa ujeediinaan u malaynayaa wax adag ayay ii noqotay marka waxaa la rabaa inay noqoto sidaan inay u adkaato ayaa la rabaa muhiimadda fridgeka la dhahay ha loo geliyo habeenkii oo dhan ha ku bariido waxay ka mid tahay inay sidaan u adkaato ayaa la rabaa sidoo kale sidaa hore idinku sheegaybo markii alaabtaada sidaan tahay fruida ku darsan kartaa any fruit oo aad jeceshahay aa ku darsan kartaa ani marmarna fruida ku darsadaa marmarna ma ku darsado marka maanta waxaa xiiseynaya inaan cuno midkan oo fruud la-aanta ah sidaas daraaddeed ayaa fruid ugu darsanin laakiin fruid any fruit oo markaas aa rabtid inaa cuntid oo aa jeceshahay waa ku darsan kartaa fruit fruit le waaye marka quraacdaydii waa tana laakiin waxaa kaleeto kaala talinayaa quraacda marka cunaysid ha ku darin sokor badan sidaa hore idinku sheegay sokor looma baahna isku dayo bas malab inaa ku darsatid malabka caafimaad badan sokorta cayil badan ay leedahay haddaa rabtid inaa iscaataysidna isku day sokorta intaa ka fogaan kartid inaa ka fogaatid sokorta maadaama cayilkeeda badan yahay iyo saliid iyo cusbadaba waxyaalahaas dhan isku day inaa ka fogaatid ilaa intaa ka fogaan kartid biyaha cadkana badso insha allah ayagana faa-iidaday leeyihiin waa idiin soo sheegayaa marka guys quraacdeeni waa tana haddaa runta idiin sheego horta markay sidaan tahay inkastoo cuntada in la shiiriyana ay xaaraan tahay ee fiicneen laakiin caraftiisa haddaa idin sheego wallaahi maasha allah zaa-id waa caraftiisa inkastoo markuu fruitku ku darsan yahay ee kasii caraf badan tahay laakiin hadda looska waxaan u jeclahay inaan ku badiyo looska waan ku badiyay sidaa arkaysiinba waxaan rabay caraftiisaas oo zaa-idka noqonaysa hadda dhalada ayadoo ilaa inta iga taagana ilaa inta ka dareemaya sidoo kaleeto marka waxaan rajaynayaa inaa si fican hadeertaan u dareemaysiin sida uu yahay iyo waxyaalaha aan isku daray marka horena waa idin sheegay looska anigaa ku badsada sababtoo looska markuu badan yahay waan jeclahay sababtoo caraftiisas badan iyo hadhowta miramirahaas afka ii galaya aniga zaa-id u jeclahay laakiin looskii kale aa kuu sheegayna hadaa rabtid waa
استعمالي كرتا لبدودا لوس واي مت ألالا مت كيدو قاقة وادي سيد مت كاسا أنا زايد انترستي سينا مركا وحكو درسنا واستعمالي كرتا معها قصب إنا ده هديد كي أو صفة إيه قدر صدا قصب وإنا قدر صدا مركا جايس ألاب تاني كلواكنا سيدو كليتو هداهي ستيد دلدان أو كليتو أما أوبا هانتا إنا سوق دتيد دلدان وحكيه الكرتا سوبر ماركت يدا أو كي ألان توريفا ساكيه الكرتا دلدان إن إسلي ودن دلدان مكو أركين قفكي إسلي جوجو لكن سوبر ماركت يدا سواوين ودن واكيه الكرتا كوب كان فركي ساساوة توحو كاسا عيدينا مركا ألاب تادي كوش متيد أفكا كحيري فريتشا جليني واديار انت سو كاسا عيدينا إن هدا جوكتيد المال أو أقليه سيدنا مكي هلاي كوب كان وحال إه أو سماي أو أقليه كرتيد ألابتي إذا مركا كوش هو وحان ربا إني أفكا سيف عن إيجا غدا والمطوء ماهان قصب قولي لوح أو شيء دوال إلي قولي لوالي هلا مركا جايس واكنا ألاب تاني قراع ديني معان كبدناد أنا عرفت بدنات أنا عافمات كبدن لهاد مرك قراعة لان كقراعة وأنا وحي كاسع مرك وحياة بدن أيضا بهشان ضدك كاسع إذا ساب إني كعاتيسو مرك إن شاء الله فيديو كليتو وإذا كسو سمينا يا أيضا العباية وبيئة كدي نسيت أيضا وعلاش وح بدن علاش أنا كاجر عيو إن شاء الله هاد قراعة هذه فضوضة دوا كنا بليس إسكت ضي هدار بتد إني عتودت إنا مرك سوحي قراعة عني ست قراعة ير أو فضوضة عنتد أو لاي شيء سكرتك بدنين أم سليدك بدنين أم صبدك بدنين مرك عنتد أديك أنا ما دام تهقف ربو إنا ويد بدن ردد عيو وح إسكت دراي من سماها مرك إسكت ضي إنا محلها وحير أكسمي ست سدي هدو تألاب تادي ودن ايه معان ونقطة ايه نسيق روح بضانا يكوك صباحة او اذيقان هدوتي ايه نقطة عمتا اذوكو عادي سينين او مرو الباحي سيني سيد او مرو البيت اعوني كرتين سو جايس هادوا كانا قراع ذي ذي سيدان واي ان شاء الله فيديو جينا نواديار وهلي سين حتى بو انا يغن قراع ذي ذا عنايك بعد فيديو جينا نواديار قراع معان او فضوط خماها سو جايس فيديو جين انت نقصو قبقبينا يا ان شاء الله وحان رجينا انا واحد بضان كفائدي دونتين او سيس حنة أو رايتين كايغا وذن دون تده دارب تد إنه ويد بدن كادعو أما علاشة هنخد أم جير فودن هنخذان مارك إسكو داي إنها وحيالة فضود عن تد سيد قراع دادا إمرو البيئي كايغا دعلو ماها سو علان كيجيني ووجيه دين دادك إيغو سوغا يسيد قروح ذا بدن وإيغو صباحاي إن شاء الله وحارجينا يا إنها كل حرير دون تين أبايو إيدي دون تين أو سيد وكالاتن سبسكرايب تلقى حاسد دوني صح سو جايز مركا هاد المانت فيديو جيني انتا نوكو ايجي هاي وانو فيديو جان ايو فيديو بحيو ان شاء الله ايو انيغو وح عصب اذن وضو وحا اذن لاي هاي وحا نوكو كالتاقينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.